وحاساكا قرانكا ديارadaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa si balaaran loogu soo dhaweeyay Sultan Cabdullaahi Sultan Cali Muuse sultaanka guud ee beelaha bariga Burco oo muddooyinkii u dambeeyay safar caafimaad ugu maqnaa dalka dibadiisa waxaana sultaanka ku qaabilay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa wasiiro hore xildhibaano sulaadiin siyaasiyiin haween dhalinyaro iyo marti sharaf tiro badan waxaana halkaasi ugu horeyntiiba ka hadlay isla markaana si weyn ugu mahad celiyay dadka soo dhaweeyay Sultan Cabdullaahi Sultan Cali Muuse sultaanka guud ee beelaha bariga Burco ugu horeysa ilaahay baa mahad loo isaga mudan isagaana inuu mahad laqayna waxaan halkan salaan mug iyo miisaan leh sharaf leh وجه فران يا قلبي فرح سك كصوب حري كسلام يا ومد ما تود الملعدي تاجلي يسود ويسي بان كسلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. انت اكدب سفر بالهايو هذا البديل مايو وأمود عيني يا warkuu horeysa haddaan dalka yimin weynahay ilaahayna waxaan ka baryayaa isagaa qaadir oo qafaar raxiim inuu nabad iyo naxariisina siiyo dembigeena la dhaafo iyo kii waalidkeenba idinkuna muraadkiina caloosha ku qabta ilaahow ummaddaa milcida ii taagnay ay sharaftay ay karaamaysay إلهي وحاق نول بعروش قوايو ونكسر إلهي فل آمين سيدو كلينا وحال كاسي كهالي وزيرك وزارة دبدجية الصومال الآن سلمان دعالي حاج الجامع يسلطان سعيد يوسف دعالي وسوى نسور دوية سلطانكا هيبا مهدو سكناتي مانتي سقو عافمات قبه أيو دلك سوق قاري وحسود وين سو مديسي أو جعل أو ككوبان waxaan ka kooban dadweynihii uu sultaanka guud u ahaa oo dhan ee Soomaaliland ayaa halkan ku soo dhaweynaysa sultan waxaanu kugu soo dhaweynaynaa qalbi furan gacmo diiran ayaanu kugu soo dhaweynaynaa ku soo dhawow dalkaagii sultan ku soo dhawow dhulkaagii hooyo Soomaaliland ku soo dhawow Hargeysa ku soo dhaweynaynaa shacabkaagii salaadiintii ku soo dhawow sultan oo ku soo dhaweynaa aad iyo aad baan ku soo dhaweynaa si fiican baan ku soo dhaweynaa aad iyo aad baan sultan ku soo dhaweynaa aad iyo aad baad u mahadsantahay qadar ilaa warbaahinta qaranka Soomaaliland Hargeysa